daawadayaal kulanti wacan oo wanaagsan khayaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba adeegahaynood ka daawanaysaan tv-ga caalamiga star tv xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada hargeysa warkana waxa uu diyaara anoo hodan isxaaq jibriila qodobada wararkayga ugu waaweyna waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiye muuse biixi cabdi ayaa ka qayb galay qalinjabinta dufcaddii shanaad ee dhammaysatay jaamacadda golis farceeda magaalada berbera musharaxa madaxweynaha soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa madaxweynaha soomaaliya ku eedeeyay inuu sifo sharci darra ah u isticmaalay dhaqaalaha soomaaliya wafdi dhakhaatiir ajanabiya oo hogaaminayso tigdoorayso adna aadan ayaa gaadhay isbitaalka guud ee magaalada burco kuna wareejiyey qalabka caafimaadka deeqa iska kaashadeen hay-adda khayriga ee araxma iyo weliba ardayda jaamacadda hargeysa iyo suuqa weyn ee gobonimo ayaa la gaadhsiiyey deeqdaasi dadka ka soo barakacay abaaraha ee ku sugan duleedka togo jaale deeqa iska kaashadeen hay-adda alkhayriga ee araxma iyo guddida suuqa gobonimo ee abaaraha iyo ardayda jaamacadda hargeysa ayaa la gaadhsiiyey dadka ka soo barakacay abaaraha ee ku sugan banka wajaale magaalada muqdishona waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayo gudoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka soomaaliya maxamed cismaan jawaari daawadayaal kuwaasi waa qodobada wararkayga ugu waaweyn haatanna u diyaar galooba warkii oo faahfaahsan balse marka hore qadar xayaysiisa